بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كلنتي وعن أول نقص داوديال كسر دوادا channel يوتيوب كاس لحب سافي. ما أنت وحن إذا سوبر نيجي دونا خسوا عجيبة. خسدان مركاد مخشان وحن أملنا يا عجيه هوستي سإنه قريري دونو. خسدان سدح قبلود ولا له أو أن لجورسنين أو لا أوري قفك أوريني لما أجو سدح دان قبلني ولي جود جوريجا ما أنك بحين gurigoodani niman ma u imaan jirin dadow gabdhahan yaa uuriyey qofku uuriyey adink ayaa dib u ogaan doontaane fadlan walaysa amran filimka ha mootinina ee daawada ilaa iyo dhammaadka walaalahayga filimka aan bilowno qoftan waxaa la yidhaahdaa nafisa waxay dhashan wiilkaani waxaa la yidhaahdaa haashim ninkeeda dhowr sano ka hor ayaa ka dhintay waa gabar garoob ah kadib nafisa waxay guursatay nin kale ninka kalena waxay u dhashay 6 gabdhood nasiib daro ninkii labaadna waa ka dhintay gurigani waxay ku noolaayeen nafisa iyo 6 gabar iyo wiilkeeda haashim waxay deganaayeen guri aad iyo aad u yar nafisa waxay dadka u dhaqi jirtay dharka lacag ayay ku qaadan jirtay cunto ayay dadku u samayn jirtay shaqooyin yaryar ayay samayn jirtay lacagtii oo ay samayso oo lacagtii la sameeyo iyada iyo carruurteeda kama badnaan lacag yar ayay qaadi jirtay nolosheedana nolol aad iyo aad u cariiri ayuu ahaa ugu dambayntii carruurtii 6 gabdho iyo wiilkii haashim way weynaadeen 6 gabar haashim waxay u haasteen walaalkooda oo isku aaba ah laakiin isku habar ayay ahaayeen 6 gabarna waxay ahaayeen 6 gabar oo aad iyo aad u qurux badan maalin maalmaha ka mid ah nafisa gabadheeda ugu weyn way xanuunsatay waxay geysay dhakhtarkii waa la visitaareeyey dhakhtarkii wuxuu dhahay gabadhaada uur ayay leedahay nafisa aad iyo aad ayay u naxday cagaheeda hoostiisa waa gariireen waxay dhahday oo gabadhayda yaa uureeyey gabar fiican oo akhlaaq fiican ayay laheedee ee weligeedana guriga kama bixin saaxiib ma lahayn gurigeennana weligiisa albaabkiisa hortiisa wiil ma soo istaagin ee dadow gabadhayda sidee uur u yeelan kartaa ee yaa uureeyey waaye markii oo guriga ay u soo naqdeen nafisa gabadheeda waxay u dhahday gabadheeda yaa ku uureeyey bal ii sheeg gabadhii waxay dhahay hooda ilaahay baan ku dhaartay hooyo qof uu uureeyey aniga ma aqaane aniga bannaan ma bixin uurkan sidaan aan u yeeshtay anigaba waa yaabanahay maalintii labaad markii la gaaray gabadhii labaad hooyadeeda waxay u dhahday hooyo anigana uur ayaan leeyahay gabadhii saddexaadna waxay dhahday hooyo aniga uur ayaan leeyahay hooyadii way yaabtay way oosay waxay dhahday gabdhahaygii yaan idin uureeyey bal ii sheega oo gurigiina yaa imaadaa gabdhihii waxay dhaheen hooyo ilaahay baan ku dhaaranay anaga saaxiib ma leenahi bannaan ma baxni ee gurigaynana qof imaado ma lahan ma ogniyo hooyo uurkan sidaan aniga aan u yeelanay hooyadii guriga inay isku soo xirtay 3 maalmood ayay oonaysay waa u ahaan waayey arrintan way baxday waxay u aaday boqorka oo gobolka boqorkii ayaa u sheegtay ayay u tagtay waxay dhahday boqorow aniga waxaan rabaa cadaalad dhibaato ayay i haasataa way oosay cagaheeda hoostiis waa gariiray iyadoo dhan way murugtay boqorkii wuxuu dhahay hooyo ha oonin ee murugta ku hayso maxay tahay ii sheeg kadib hooyadii waxay dhahday boqorow aniga halkaan kuguma sheegi karo oo saas loo buuxo kadib boqorkii waxaa dhahay hooyo ina keen qolka ayaan galaynaa qolkii ayay galeen labadooda keliya way oosay hooyadii kadib wuxuu dhahay boqorkii hooyo ha oonin ee ii sheeg dhibaatadaada kadib hooyadii boqorkii waxay ugu sheegtay dhibkii ugu dhacay carruurteeda oo ay dhahday gabadhaydii ugu weyneed uur ayaa yeelatay tii labaad tii saddexaad qofka oo uureeyeyna ma aqaani boqorow aniga waxaan u baahanahay cadaalad kadib boqorkii wuxuu dhahay u kaadi hooyo waxba ha oonine anaga ayaa cadaalad kuu soo saari doonaa ee iska bax hooyadii iyadoo ay oonayso ayay maxkamaddii ay ka soo baxday kadib boqorkii wuxuu wacay wasiirka wuxuu dhahay wasiirow kaalay yacni dhibkan ayaa jira hooyadan ayay imaaday 3
oo gabdhood ayay leedahay saddexdaas gabdhana qofka uureyna lama ogo qofka saddexda gabdhana waxay ahaayeen saddex gabdho oo wanaagsan weligooda guriga ma ka bixin saaxib ma lahan gurigana qof u imaan jiray ma laha kadib wasiirkii boqorkii wuxuu u dhahay dhagaha wax ayaa ugu sheegay wuxuu dhahay wasiirow arrintan aniga ii dhaaf aniga guriga waxaan geenayaa ey guriga ey ayaan ku xiraa markii guriga ey aniga aan ku xiro habeenkii qofka imaado ayaa la arki doonaa yacni qofka kharaabanayo maalin ma kharaabtee habeen ayaa kharaabana kadib boqorkii wuxuu dhahay marxaba wasiirow wasiirkii wuxuu aaday gurigii oo nafisa ey ayuu qaaday wuxuu dhahay hooyo eygan waa waardiyo habeenkii qofka imaanayo ayaa waardinayanaya okay ayay dhahday habeenkii markii oo la gaaray oo eygii guriga lagu xiray kadib saqaafka waxaa soo koray wiil ayaa saqaafkii ku soo booday eygii waa kheeliyey wiilkii ayuu arkay dadkii way ordeen oo waardiyahaashii ay ahaayeen waardiyihii markii ay ordeen oo qolka oo gabdhaha ay galeen waxay arkeen qolkii oo ku jiro ninkii waa la xiray waa la qabtay ninkiini wejiga waxa ugu xirnaa good oo madow ah ninkii waa la qabtay waxaa la geeyey isagoo wejiga good madow ugu xiran boqorka hortiisa kadib waxaa loo dhahay maxaa kugu kalifay inaad waxaan adig aad samaysid boqorka wuxuu dhahay marka hore wejiga ka fura qofkan qofkuu yahay aan aragno markii oo wejiga laga furay gabdhihii iyo hooyo nafisa aad iyo aad ayay u naxeen wuxuu naqday walaalkooda haashim hooyadii aad iyo aad ayay u oosay kadib boqorkii haashim wuxuu u dhahay kaale adiga gabdhahan waxay ahaayeen walaalahaaga oo sidaan maxaad u gashay kadib wuxuu dhahay haashim aniga gabdhahan quruxdooda ayaan ka maseeray markii oo hooyadayda nin kale ay guursatay oo 6 gabdhood ay dhashay aniga aad iyo aad ayaan ugu xumaaday arrintan waxaan u sameeyey si oo xanaaq ah qalbigaygani waxaa degay shaytaan ayaa i dirdaray kadib waxaa loo dhahay sideed oo la kulmi jirtay ma soo kici jirinoo dadkan maxaa dhacay meed miyaa markaad la kulmaysid kadib wuxuu dhahay haashim aniga dukaan ayaan aaday waxaan soo gaday geed oo yariis ah oo sanka lagu saarayo markii sanka laga saaro dadkaas ilaa 6 saacadood way hurdaayaan ma soo nuuxsanaayaan dukaankaas ayaan tegi jiray geedaas ayaan soo qaadi jiray hooyadayda iyo 6 gabar ayagoo jiifaan ayaa geedan sanka aniga ayaan u saari jiray ayaga waa iska jiifan jireen wax ma ogin kadib aniga waxaan geli jiray shaqadayda waan ku dhameysay xaajadeeda ayaan ku dhameysan jiray waa la tumi jiray sidii ay u jiifeen iyo dharka sidii ugu xirnay ayaan ugu xiri jiray sidii u fahmeen sidaas ayaa yeeri jiray kadib boqorkii wuxuu amray qofkan waa qof mujrim ah ceebta oo keenay ehelkiisa ma ahan gobolka dhan magaalada dhan tuulada dhan ayaa ceeb u keenay anaga oo boqor aan ahayna ceeb ayaa noo keenay qorta laga gooyo isla markii ninkii qorta ayaa laga gooyay haashim meesha ayaa ku nafbaxay kadib boqorkii waxaa dhahay hooyo nafisa waxba haga baqin saddexdaada gabdhood oo la uureeyey waxaan u guurinayaa 3 wiil oo boqor ah kadib 3 gabdhood waxaa loo guuriyey 3 wiil oo boqor ah meherkoodana waxaa la siiyey dahab diyamaan lu'lu wax oo qaali ah ayaa meherkooda loo siiyey boqorkii hooyo nafisa waxa uu dhahay hooyo nafisa waxba ha walwalin 3daada gabdho kale markii ay soo weynaadaan waxaan u guurin doonaa 3 wiil oo wanaagsan oo ka mid ah boqortooyada marka boqorkii cadaaladaas ayaa sameeyey walaalahayga ha isku celinin dhibaatada ku haysto maxaa yeelay dhibaatada oo ku haysto haddaad isku celisid dhibkaaga dad aad u sheeganin wax waa sii halaabaya laakiin dhibkaaga markuu yahay oo dadka aad u soo bandhigtid gaarasho way leedahay boqorkii wuxuu dhahay haddii oo adiga aad ii sheegi lahayd markii gabadhan oo koowaad sidaas loo uureeyey yacni mar horay ayaa wax qaban lahayn laakiin 3 gabdhood markii la uureeyey ayaad ii imaaday waxaa fiican qof walba markii dhibaata haasto dhibkiisu intuu yar yahay dadkiisa ama dhibkiisa inuu soo bandhigo laakiin dhibkiisa hadduu soo bandhigin oo dhibkiisa oo laqo oo calooshiisa geliyo weligiisa wax ma u xalsamaayo walaalahayga dhib ma ku haasataa dhibka intuu yar yahay ayaa la xalin karaa dhibkaaga bannaanka u soo bixi qisadaana waa qiso aad u macaan badan yahay boqorkiina cadaalad fiican ayuu sameeyey
walaalahayga qisada halkaas ayaa nagu dhammaaday waxaana idin soo habeeyey walaalkiina aslax abasaafi waxaana lagu soo habeeyey stuudio saafi oo ku yaala dalka talyaaniga gaar ahaan magaalada baadawa sidaas iyo nabadgelyo ha iloobina like share comment and subscribe walaalahayga waxaan idinka codsanayaa 500,000 subscribe inaad i gaarsisaan insha allah 500 markaan aan gaaro ilaa iyo 1 milyan sidaas iyo nabadgelyo